madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali guudle oo xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka raageceelle iyo cadale, kuwaasoo ugu baaqay inay si degdeg u joojiyaan diriirta ka dhexaysa. madaxweyne guudlaawo ayaa sheegay in ayaan darro aan la aqbali karin ay tahay in waqtigan dad walaalo ah ay diriir dhex marto iyada oo deegaanada qaarkood ay haystaan waxa ugu yeeray cadow argagixisa, sidoo kalena ay jirto xaaladda abaarta ee ku dhifatay guud ahaan waddanka. madaxweyne guudlaawo ayaa waxa uu faray maamulka gobolka shabeellaha dhexe, maamulada degmooyinka cadale iyo raageceel, ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan, waxgaradka iyo culummadu in ay si degdeg ah ay ugu baxaan deegaanada diriirtu ay ka dhacday si colaadaas loo joojiyo. waxaana ugu baaqay in dhinacyadu ay qaataan baaqan nabadeed, sidoo kalena la furo gogol nabadeed oo dib u heshiisiineed, islamarkaana nabadii dib loo yagleelo. madaxweyne guudlaawe ayaa ugu dambeyntii waxa uu allah kaga baryay in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaas, inta dhaawacaana waa allah u boogadhayo, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle. dagaalka ka dhacay aagga magaalooyinka raageceelle iyo cadale ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa lagu qiyaasay dadka ku dhintay inay ku dhow yihiin ku dhawaad 20 ruux, halka tirada dhaawacyaduna intaas ay ka badan tahay. Culin dhacda CBA Muqdisho.